iyadoo deegaanada galmudug uu si rasmi ah uga bilowday imtixaanka dhexe ee sanad dugsiyeedkan isla markaana ay kor joogto ka tahay wasaaradda waxbarashada galmudug ayaa degmada Galansoor ee gobolka Galgaduud waxa ardayda imtixaanka si rasmi ah ugu daahfuray gudoonka waxbarashada degmadaasi Yaxye Sheekh Xasan Jaamac oo weheliye gudoomiye ku xigeenka degmada Galansoor Farxaan Cismaan Maxamed. Mas-uuliyiinta ka qayb galay furitaanka imtixaanka ardayda ayaa kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada isla markaana ay ka mira dhaliyaan yoolkooda waxbarasho. Gudoonka waxbarashada degmada Galansoor Yaxye Sheekh Xasan Jaamac oo goreynta ardayda la hadlay ayaa kala dardaarmay dhibaatada uu leeyahay qishka iyo saameynta uu ku yeelan karo mustaqbalkooda. Waxaa Ilaahay maadiisa saakana oo nabad qabna in Ilaahay halkaana suuqa keeno adinkuna aad u fariisataan imtixaanka midtaamka oo si wada jir uga bilowday galmudug oo dhan. Marka macalimiinta, waalidiinta iyo maamulayaashana dhammaan waa uga mahadcelinaynaa shaqadii adagu ay soo qabteen. Adinka laftirkiinu waxaa la idinka rabaa inaad dadaalkii la idinku soo bixiyey iyo juhdigii aad waa weeye muujisaan natiijadeedana la idinka arko. Imtixaankunaasi waa weeye deganaan ah inuu inoogu bilowdaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Adinkana waxaa la idinka rabaa inaad waxa weeye qish iyo waxba inaan ku tashana aad ku tashataan. Wixii aad soo barteen waa tijaabo. Intaasina waxa weeye la idinka arko inaan waxa weeye qish iyo farsamo inaan gelin. Ardayga wanaagsan waa ardayga aan wax qashin oo wixii uu diyaariyey oo intaas oo sanad wixii lasoo barahayey natiijadiisa waxa weeye in laga arkaa la rabaa inuusan waxa weeye ii sheega qish iyo midna uusan gelin. Dhanka kale, gudoomiye ku xigeenka degmada Galansoor Farxaan Cismaan Maxamed ayaa maamulada dugsiyada degmada Galansoor uga mahadceliyey juhdiga ay ku bixinayaan waxbaridda dhallaanka soo koraya, isagoo ardayda ku booriyey ku kalsoonaanta naftooda iyo waxa ay soo barteen. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa noo bilowday imtixaankii iskuulkan oo General Aidid. Waxaan rabnaa markaa dhammaanna waxaa sidoo kale uu imtixaankan ka socdaa degmooyinka galmudug oo dhan oo si wada jir uga socdaa. Waxaan rabnaa markaa si fiican in laysku dhegaysto oo imtixaanka aan maaragtay qish iyo waxun adiga aad soo farsamaysay waxba ku tari mahayaan. Wixii aad soo baratay unbaa waxa weeyaan adiga ku anfacaya inaad isku kalsoonaatid. Insha allah waxaana rajaynaynaa inaad si fiican iyo natiijo fiican ka keeni doontaan. Macallimiinta iyo maamulka waxaan leenahay waa mahadsan tihiin sida aad u soo diyaariseen imtixaankan maantay iyo gudoonka waxbarashada. Mas-uuliyiinta ayaa daahfurka imtixaanka kadib waxay kormeer ku sameeyeen habsami u socodka imtixaanka dugsiyada degmada Galansoor. Saadoq Sicinno, raadiyahay telefishinka Galmudug, degmada Galansoor.